magaalaheeda berbera oo ka mid ah magaalooyinkii qadiimiga ah ee ilbaxnimadu ka soo gashay mandaqada geeska afrika magaaladan waxaa isaga dambeeyay quwado iyo ummado badan kuwaas oo kaga tagay dhismayaal iyo aasaar qadiimi ah dhismayaashaas oo isugu jira kuwo la manaafacadsado iyo kuwo dunsan iyo qaar raadkoodu sii baaba'ayo barnaamijkan qaybtiisa kuwaadna waxaynu ku eegi doonaa aasaartii qadiimiga ah ee ay kaga tageen dowladihii islaamiga ah dowladdii cabaasiyiinta iyo dowladdii ka dambeysay ee cusmaaniyiinta barnaamijkeenii aynu ku eegaynay taariikhda qadiimiga ah ee ka tageen quwadihii kala duwanaa ee isaga kala dambeeyey magaalada berbera magaalada berbera oo ah magaalo xadaaradeed aada u faaweyn taariikh badanna leh hadda waxaanu doonaynaa inaanu bal qayb ka mid a eegno oon ku eegno xabaalaha saadada oo ka mid ah xabaalihii ugu faca weynaa ee ku yaallay magaaladan waxaan doonayaa iminka inuu inooga warbixiyo xabaalahan goortii la bilaabay ciddii lagu aasi jiray iyo sida loo isticmaalaba waana kan adigoo magacaa ku bilaabaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu waxaa la yidhahdaa xuseen nuur abu cariish oo degan magaalada berbera oo aan ku dhashay magaalada berbera halkan waxaa imi awowgey labaad waxaan muddo joognay 1918 baan nimi ilaa 1918 ayaa halkan deganayn halkana wax lagu aasay oo aan tabaruc ahaan wax lagu aasay halkan waxa weeye xabaalaha kale isku mid maaha meeshan waxa way ka duwan tahay xabaashaas waxaa la furaa dhagaxaasoo kale ayaa la jaraa oo simri sabad bay leedahay oo ilaahay ku talagalay sabaddaasaa la jaraya marka dambena waxaad u imanaysaa camuud yaroo jilicsan oo taasoo kale ah ayaad u imanaysaa taasoo taasadaa ayaa lagu guraa marka lagu guro meesha waxay noqonaysaa meel weyn oo hilbaha la dhigayo markaa camuuddaa lagu celin maayo gudah dhagaxaa weyn aada arkaysaan ayaa dhakada laga saarayaa dhoobo iyo waxaasaa lagu aasayaa ayaa lagu xirayaa marka dambena camuuddii aada gudaha ka soo saartay ayaa dusha ka saaraysa qofkii hilbihii wuxuu ku jirayaa maqsinkaa weyn aada u samaysay oo aan camuuddaa lagu rogin oo camuud gudaha lagu rogayo maaha dushaasun baa lagu rogayaa sidaasaad meesha lagu aasaa meeshanna waa meel mucjisa ah baddina waa taasee waa u dhowdah baddana halkaa ma soo gaadho dhinacan kalena haddaad mitir yar aad qoddona badba biyaad u gaaraysa laakiin halkaa ilaahay subxaanah watacaala maba gaarisidba biyo sida aada doonaysobaad u qodan kartaa joog baad qodi kartaa laba joog baad qodi kartaa biyo maba gaarisidba meeshanna waa taariikh aada mucjiso yar bay leedahay oo aada iyo aada si qaab kale oo aan xabaalaha kale aan loo aasin oo kale ayaa lagu aasaa meesha qaabkaas waxa weeye qof yaqaana ayaa u baahan tahay oo meesha jara waayo haddaad aada ku dhoweyso xabaasha kale hilbihii kale baad gaaraysa waayo waa maqsin maqsin oo kale ayay meesha u samaysan tahay marka inaad xabaasha kale inaad u gaadho unbaad ka ilaalinaysa si qaabkaasay leedahay waayahay waxaad ka dhawaajisay xuseenow in xabaashan qof aqoon u leh mooye qof kale aanu wax ku aasi karin marka magaaladan berberayn joogno imise qof oo aqoon u leh xabaalaha noocan xabaalaha saadada dadka lagu aaso ayaa jooga waxaa jooga inamo yaryar oo reer daaroola ah oo inaad cabir ka mid ah iyo inamo kale oo aan iyo soo raaca kuwaasna way xooga aad tababaray wey ahaa waa qaar anagu aan tababaray oo imkana maasha allah way iska garanayaan markaan magaalada ka maqanahay ama shaqo aan ku maqanahay iyagaa fuliya waayahay waxaad xuseenow aan ku weydiinayaa xabaalahan dadka
كونان نجحية تتكو أصلاً قومي هذي بيكسوك لشيدان قلوضا هل كان كو أصلاً وحوي عباسينتي وعباسينتي عثمانينتي مركا أيام ماشي لغو أصلاً تري عباسينتا وحي هاين شيخ شيوخ دي هاين أي هاين مركا سو تانبوغي دا يرير بالودي سي لحوشي تري مالينتا عرفو عيد عرفو مالينتا دا لباد أي ليمن شري هلكن أو الحوشي شري قدر كاير يرى دار كيسان أي فوح يري وحبا لوديك شري تاريخي أهان أي ما إنسى لبادي عيدة أي الحوشي شري أو مقالة لقصو بحي شري هلكن ليمن شري أو دو لود عين شري سيداس أي هيد عباسين تسيداس ببس بحلي حبالها السادة ده. أي سادة أي كو أعسن ماشي مركا سيداس ببحلي مقعاس لكن وحا ماشي هلي أو ملوى امسى قرني ايا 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 هيد ميشن بلاني هاكا الى سدح متر هاكا الى شن متر بيغاريسا او شن كيلو متر ميراسي والى يمكى ليرادو ميل ليرادو باتالالي اي بوغاليسا تاوضا يالا هاكا سيدي و هاكا نتاغنى واحد على ذي سادة سيدي حسين كدواتي وحي نغم وغتم وتسرى بانيا هاكا واحد inoo muqata badii barbara xeebti waxay ino jirtaa 30 mitir in ka yar bay ino jirtaa hadana halkan waxa halkan inaga dambaysana 1 mitir ba biya lagu gaaraya halkan 3 mitir ba xawaash la qodaya waa arin aad u ajaayib ah xuseen waxan ku waydiinaya waa imi sadar ahaan dhulkan xabaala saadadu ku fadhiya markaa isku geysho way waa mar oo badda ka sareeya لن عبد مرك أنت كسرية لن عم قال إذا هو كسرية لا بد لن عم كسرية إلهي سبحانه وتعالى بكت أيها كت لا قبل واحد سؤال كان هو يديني يا واحد كان يمكن تاجنا واحد على برد حدودي أنصار بعد ذلك موقتا ما حد كقرن الساعة دقو ماشي دقف كهرباء لغو آسي يمشي آن لغو آسين ما حد كقرن قرن الساعة ما دام رول كوست يزون لقضي الله بديبا واحد سمعني سمعك قد ماشي تمادو وميل بنام بدر كيسا ميشا ساد قوليسا هدا دوبا كهيشو اما داكا حد كهيشو واسكا تيجيسا وحبال مركا مد متابانيسي سيدي دي بس كل علينيسا موين اد اد هيلين وح دوبا ايو وح داكا حاني وح عينكا انا اد هيلين مركا اد ميشا قوليسا وين اد ادوغو تبيسا او اد فرسا ادو سنيسا الباب لقا قلو مركا هيل بهنا اسوغو سيدا او تيفن ما هي مدح مدح هان بحالكا لوغو ديبيا ادوغو هوست جوغا هيل بيه بار قبسان ايسا قدها ساد جلينيس ميسا ادو بنيس اي ادو جلينيس هالكا ساد تيفين ايسا او قبلت دادو تيجين ايسا مركا وان قرصا ايمكا حبالا كلا لوكا كلا لغا قضاء سوماري دكتو يو دوني دا مسلم كا واحد جرتا حباش حباشي واحد بالبلاش هادانا ايه البال دوية حباشنا يدل تاجنا ويكدوا أنت حبالها كلا صاد يشكتي بل قلب كلا استعمال يا نوع يحي فرصة ماذا لهذه السنة يو بل بعضو شرحات به مركب وجوه رئيس وح كوجف لن جب جاجوا بس صدح ما شرف هذا يوم مدرك أي كوجف يا لبطة صدود عانا كوا مرنا عانا لقى عبو أي كوجف لن جب جاجوا بس دب بدن نوم بعنا واحد قولي كرسا صدح قصبة كوقولي كرسا لابا قف بدكو قولي كرسان على كل هال يعني وحا مهمة نين هوستي شوغو عمود يمين هالكا سري شوغو عمود دكا قبتا هالكا نا حبالها النوع عنو قلنا صدح دل دل قهلي صدح دل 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 قهل مدوى سومالي لان مدنوى مصر مدنوى سوريا ايا ليقو شيغي او دد ان هالكا وحكو آسيان او اتاني بهاين ايا اي شيغي إن شاسو سوكله وحن كوارقني مصر إيو سوريا مركا ميشن وشكمد سوريا إيو مصر سياسة لقو عصا أي يقو يراهن دد أشاني بو بدا كشقين إيو قف كردين في مسلمة أيام كو عصيني ويا هي حبالها نور تصدى مقعود كم وقت واحد استعمال شري قوم يدي كلا دونا أو كلا دنبي مجال هذا بربرة سيد الدولة دي عثمانيين تا يتيع عباسيين تا إن طبعا وا وا حرفت وا حرفت ها حرفت دنيا حسين وكسو قاعدي ايه كبر هذا أنو وحن كده حلنا أو وياشي يا به ما كده حلنا وحن وانو نقول على الدار دار ماي قاري بانو لهن أو ما يسكع هذا أو لقو عاشو إمك الدنيا دي وش كبر ده شيء ده كنا وين تين قرارنا وكذا كان أنو قلنا كذي قوم بنشوفه إمك بربره
وإنه أبو علي شهام ومن شو قدر بره. ويا هلا ده دي يودد كيني إن أتكون هذين بربرة مية كهاتشين مية دينتين بل صوتك أنتين تكلية كون ولا تدد. هذا كقارنا ما وضيعش وين ويدنتين هل كان الكل دنتين أبهي وحي قارنا ويدنتين قارنا وينولهين وحي دقينهين عرب هاي دقين لكن هل كان دقان كان رسمي قوى بربرون ويا هاي إيم صديبة تمادين هل كان كون يسقال بقول شيء يتوانكي هل كيف بقى تمادين أنو قمر كأنه هو هندي بان ما مر كذا منع أبوه جاي لبابه حد دقان عدن مر كانين محل هذا تركيا وكون بيها هلاي أي صاحبها هاي أنا ووجي كاسا شوك حي ووجي هكا كان مركا ووجي وحوها قولنا الطبيب كا درسها وحكود ويا أيوها ها علم الدب جاي يقاني مركا مك عين وحو عن كل نقطة بعديها أي لك صوتون شري دوزن الدب جا اللي قد ويا دك مركا مك عين أنا أبو عريش كهرجا كل شو بحيقولي يرو عريش أيوه سيحن شري وضيقو أبو جي أبو جي غلط مركا وحنا ودي بالولون بحي أبو عريش لكن أنا أبو عريش مقعد مع أبو عبد الغفور بالولون شري هاي الولون شري سجا سيدا شو مقعد نقول بح ها واحد إيش يتيني سدد كيلومتر أي يين حباله هو لوك أيكوف فديان يعني. إن بلع عودة وامسا وحوي إلى سدد مسير إلى سجال متر وي ما كم بدنا ها لكن ماشي واحد بحسمه يا ماها وما لي لهي كنت على قالي وي وي ما دام دول كنت على جاي حبالا هني كوف ديان ان دت كنا على عجستان وده اي دون يان دول بنان بل سدبا لو ضيع تري كرا يا الله الى لين كرا يا دول كان تاريخي يا ايات سلاد حسين والله ما ملكم بيكو حرنتين الى ليان لكن نين كان منك هيا ما يرك مقالي منك هيا يا عبد الشكور كاس حق بو الى ليان oo dad badan buu ka qabsaday meesha uu diiday inay deeraan xabaala oo dhowr jeer buu yeero oo dhowr jeer baan yiri waa xabaalo meeshaas ninka xoog buu ilaaliyaa halka iminka ayaa la rabay in la deero oo cabdishakuur baa ayaa qabsaday oo uu diiday markaasa la yeeray markaasa la igu yiri meesha ma xabaal baa haadaan ku yiri waa xabaal cabdishakuur markaasuu u diiday inay ay deeraan meesha ninkaasun baa iminka ka qabsaday dadkii deeri lahaayeen xabaalaha cabdishakuur marka leedahay ma maayirka magaalada maayirka magaalada berbera ha oo imka haya xilka waayahay deerarka ka dhisan yaa ka dhistay xabaalaha wallahi dad aan aqoon lahayn baa iska dhisanaya dad nin yaqaana ma dhisanayo oo kuma habaal fajaabi waa xabaal de inuu wixii hantidiisa galiyo ma xabaalaha jeegi sidaad leedahay waa deerar baa lagu wareejiyay يا خميدة ما أهل الدين يبقى كتيرة ها أهل الدين يبقى كتيرة ها أنا عدينا يهدي ربان بقى وأهل الدين أدت كي يبقى كتيرة بقى قارقار ديره إمك لقد يسي حبالها سهلة فرصة دي لقسمي وحا كتيرة من أدت كي أهل كي يبقى كتيرة إسكاد داعي عسكالو أدت كي يبقى كتيرة وحا كتيرة أوغي abtigay baa ku jira waxa ku jira ayeyday gudigood baa halka ku aasan marka waxaan ka codsanayaa maamulka inay wax ka qabtaan Hussein Hussein wuxuu ka dhawaajiyay halkan deerar baa iga muuqda waaweyn oo dhismayaala oo ay leeyihiin dadweynaha reer Soomaaliland qaar kamid ah waxa uu ii sheegay inay xabaal ku dhex jiraan xabaalahaasina ay ka mid yihiin qaar eheladiisa marka wuxuu ka codsanayaa maamulka gobolka iyaka degmadaba in arinta wax laga qabto oo deerkan de laga durkiyo xawaala waa Hussein Abu Arish oo ah taariikhiyahan isla markaana ah magaalada ragii ku soo barbaaray ee awowyaashood ka soo haajireen Cadan isagu asalahan wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Hindida dalkana wuxuu yimid 1918kii awowgiisii labaad baa halkan yimid oo ka qayb qaadanayay biyagelintii magaalada Berbera sida uu noo sheegay Hussein waxa uu kamid yahay waxaan uga mahadcelinayaa warbixintan kooban oo iga siiyay xaqdan facaweyn leeyeen xabaalaha saadadu aad baan uga mahadcelinayaa taweel wali wax
waxaan bartanka ka jiraa inuu ku ururinayo taariikhda qadiimiga ah ee ka tageen dawladihii islaamiga ah ee abbasiinta iyo dawladii ka dambeysay ee usmaaniinta ee haatana loo yaqaan waddanka turkiga ha goobtan ku suganay waa goobti ugu horeysay ee biyo looga helay magaalada berbera waa goob qadiimi ah oo isla markaana biyahooda ay ku yimaadaan mishiina dawladayaal goobtan aad arkaysaan waxa ay hortaagan cali xirsi cumar oo ka mid ah howlwadeenadii ka soo shaqaynayay muddo 60 sannadood ah goobtan waay aragnimo dheeraada u leh dhinaca biyogelinta bal waxaan doonayaa inuu iga warbixiyo beebabkan ag yaalla oo ah beebabkii cismaaniintu dhigeen iyo kii cabbaasiintu dhigeen inuu ii kala saaro xilliga la dhigay iyo waxyaabaha ku kala duwan yihiin sidaa uu sheegay waxa weeyaan dowladaha biyaha qoday ama si aasaarihedaba sheegay marka ugu horreysay waxa weeye dowladda ilaahda cismaaniya beebkoodu wuxuu ahaa sibir ma lahayn beebna ma lahayn waa dowladda cabbaasiinta waxay ka sameeyeen beebka nuurad iyo sonkor ay isku dareen oo ay isku walaaqeen ilaa berbera dabeedna beeb saaqeeda bay ka sameeyeen imika ilaa berbera dabeedna ay taallaa haddana way taallaa beebkiisi waanu aragnaa way taallaa kadib beebkii tukriga wuxuu isagu beeb u dhigay saaqeedna wuu saaqeed buu markii hore isagu sameeyey laakiin wuxuu dhigay beeb wuu beeb u keenay muu wada dhigay ilaa berber uu beeb dhigay isaguna waxaa dhacday meeshan marka aan taariikhdeeda anugu eego lix dowladood baa kala qabsaday talyaani iyo ingiriis laba carab oo cismaaniya iyo tukri soomaalideenna oo laba goor ah oo lixdaa dowladood baa kala qabsaday imika oo inagu aynu ugu dambaynay somalilan oo aynu ka qabsannay soomaaliya lixdaa dowladood baa kala qabsaday ilaa xilligaas waxay ahaayeen tukrigi waxa qooday cismaaniintii tukrigina wuu uga dambeeyey oo kuwii unbuu sii qodoo hagaajiyey ingiriiskiina wuxuu ku dhisay gidaar dhagaxa iyo sibabu ku dhisay markii uu naga tegay dooro wasaadintii baan ku jiray samaynaysay ee wasaadintaa ceesha samaynaysay ayaan markaa ku jiray ilaa 7 iyo 10 sannadood waan joogay markaa afasa kale markii ugu horreysay oo localku markaa uu shaqo ku lahaa biyaha afarta kale markaasaan qudmay oo lagu kordhiyey oo biyo aan kordhina bay yidhaahdeen oo dabeedna sidaasaan ku kordhinay berberiyaa sidaasay ku cabi jirtay oo ay ku tagi jireen biyuhu bay soo taxnaayeen caynkaa biyahu biyahuna waxa weeye mashiin ma leh iyagaa iswada beebku wuxuu ka gashay in salka ceelasha la qoday ee biyu ka imanayaan ayuu salka ka gashayay dabeedna markay beebka afka ka galaan dabayl bay samaysanayaan garaafati la yidhaahdo dabeedna dabayshaasaa xoog u yeelaysa oo kaxaynaysa fooq kasta berigii hore fooq kasta dhakadinkii ka keeniyeen oo dheer ama 3 dabaqadood ama 4 dabaqadooda dhakadinkii ka keen jireen xoogintay qabaan sidaas bay kala ahaan jireen markaa waxa weeye ceelasha cali waxaan ku weydiinayaa halkan waxaan ku taagannahay waxaa ka muuqda laba aasaarood oo kala duwan labadan aasaarood may kala sheegi kartaa waxay kalayihin labadan haado waxaan kugu kala sheegi karaa beebka tukriga 1700 1800 ayaa la dhigay oo taariikhda la dhigay ahayd beebka cismaaniyada ee uu dul taagan yahay waxa weeye ee uu ka sii horreeyey kun iyo toddobaad iyo boqol ayuu ahaa taariikhda la sameeyey markaa iyagu haystay sidaas bay kala ahaayeen ceelasha 13 ceel weeye 13 ceel 9 waxaa qoday cismaaniintii afarta kale
لوكل كمان قلنا هيستي يا عفرت كلا عنو عنو قط لوكل كقط مركا تكرجو سجالك قال أي قدين أرض أورس أي قطي أيوم بيجونا بيب قليل بيب قطي برتاحة أيوم بيجريان وقطم بيه معنى سجالك سجالك قال أي قدين دولتي عباسيين تو أيوم بيضيع ترين دولتي عثمانية كده بيزنا أيوم بيضيع ترين تيجون تكرجينا أنت يوم بوسنا ضيع ترين marka ay afar eelbaano Soomaalileentayno markii ingiriiska indhaga tagay afar eelbaal ayaan ku kordhinayo local kumbar naaystay biya ayaan ku kordhinay afar saacel biya badan oo muujida male laakiin biya wanaagsan oo kordhisiba bay leeyay laakiin nimankaas inta ay sagaalka eel ay qodeen waxba ku eegayno biya muujida bay leeyay oo waxba ku eegi jiray taana waxna ku maandaan eegi Soomaalileen markaas sidaas bay kala ahaayeen تاريخ المساعدة كرتا. برنامج كنا نقول رنيني تاريخ دفاع وين كتجن دولة إسلامية هاي عباسين تي عثمانين تا هل كنا كوسوغنا وعلاش دبار وقياس عن صدحة 1 كيلومتر كونفور خجا بيجن لجارة بربرة وأنا قلت بيجو رئيس أي بي كا كنان دولة إسلامية ها الحكومة هي مجالة بربرة وحد أي بربر تاجن إنجنير علي وواحد إنجنير كيسوغو خالد وقابل سان قابتن علاش دوبار بروح دوري عيال وربحين قص يوم سجالك عيال وشجع أي كلا سمين دوري هي عثمانين هي عباسين تو يسدا أيو كلا وريين يسستم كبيها وأيو تجمع مجال ده بربرة وأنا كان سوي نقول بحني علي وأنا كان نقول بحني يسدا أيو تجمع بربرة أما سدا كلا هاين مركل قولي يسدا كلا هاين وربحين تو دوان قاسي ريا كان أي مدرب تاجنا هاي جدار كريه مركل ينادين ماشى ee biya qodayeen ceelkii u horeeyay ee ay bilaabeen kanuha marka inta kale kulkay qodayeen kale ka sii cabayeen ama magaalada tago ama ka cabay kale ugu hor bilaabeen kulka kuwa kalena dabadi ma kaga jirin ugu kordhinayay kulka waxay ku tagaan barbara waxay ku tagaan ceelkan imanka garabka بده نجاح بده ما بده يا كان جدار كله وهاي سقطة كان هالك جبر يرو هالك خوصة أيه سقطة كان هذا رميت كلا خوصة أيه سقطة كان ميت باك كهنا عقا أبو نجاح سكا كهنا ميت باي سوق كهنا كل ميا وهاي كحيان وهاي سوق ها هذا ركوب بعين بكل خوصة أو ببرة أي مركة أي قمر يان أي سقطة كان كاسو ببرة أي كتكان وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن ما نسير أنا بكر أنا أشتري رجل نسير بانا كم ده إنجليز كي بانا نسير وستارين تي نسير سير بانا كم ده أنا بقدر كم أنا نسير عثمانين تي بانا نسير سلا سوها قدر كم حكى سمسير قدر كم حكى سمسير نورد يسوع كرلا يسكت تري وأنا أراك ترى ما في جن كرو سبر كقعدك سبر كوكادك سكر تي يس نورد أسمار كسعر سكت ترى وكادك ما نسمين أنا بكر وأكيد عثمانين تسمسير marka anagu gudaarada kale ayaa saakare yar gudaarada sameeyna wasaarad tii ku jiraan gudsiinaysi marka sidaas bay kala ahay eelkani waa eel aan ijin ku shaqeynayn biyo waxay ka soo dhacayaan halka yar ay ugu beegan hawliga ku socdaan biyo waxay magaalada ku gaarayaan by graffiti sida uu sheegay injineerku taawdayaal eelkani waxa uu salka ku hayaa buurta قلت وجود جرا عيل كسر دحات أي بيو كسر دعان وحاي مغضا بيو صو كسر دعيرين عبورته أو كسر دعيرين عهوسة هلكن شبك باتشيرة شبك أسوح وعلني أسارو غضا بل واحد دون يا عادي ما يبربر تاجنا ويجا خبر سنة إنه يجا ورب حيو وحان داعي فارقيو وحان كاجور بحنا يا وحان هذا ركتو هلكاش شبك كجرا وحويه بيبكي بيو راعيين قاعد عيي
ويان مركا شان نضع سواي كم تاي وحي وسخة إبيبك الجلاية أما بيها الراعية أي قبطة أنا قعدتك سري أو سمية مركا كما مارمان وي ملا عنكرته وكما مارمان وواشمان إلى علينا يبيبك بيها قادة واشمان إلى علينا يبيبك كم تاي هلكا وعكا صورنا عي بيو بيو وكوالكا صورنا عي وحانا راعيا بيو عرق ماسا نقحا أي راعيا وكا صوب حيان با هلكان هوسة كو صورنا عيان هوسانا وكا صوب حيان هدي إير لحلو هلكا هدي إير لحلو بيبكا لحلو إير وفتايا عيركو مركبة وبسمية كلكا بيو وكو صورنا عينكا حواراسي كو صورنا يان وعلموا ده يا بس عنا هذا الباب كاس يا قاضي يا كسعون علي هلكن واحد نوى مغتاب يو يسود بيو السودان يشيل ما وضو وام حسابته وهو يبيا كان مرها مشين قاضي مرها مرك اللي دون يصفين تأيي شقادة قعنتا أي أم مشينا شقالة أي أم مشينا مرك كان نوى كسعون يان واحد ساري يبيا مسلم بور تسلك يساري بربرنا وكوس سوال مسول باب كمر كعبيه وقلان واحد سميان ضميل إلى هذا جرافتي وبيا كل هجرته وين جاي بده من وين راح يسعون إلى صدق هذا فوق إيش صار يا أفرت يا لبضة أنت ما عجز صارك جاي من يان إلى وقتي أنا وأنجوي أنا كشقيني مركز سلاسك صوتا بركتنا نلحق شو غمان توا وبركت بيسد حيط منك هلا عرش الدبارة سو كان ينبيع سوير كسان بيع لا قصون عيوه هذا صون عيام بورتا وعيش عمره يسد حيط منك هلا بركت دوم يبي سكوي مدن إما كهذا واحد تجي يام بربرع بيع هلا قصون عيا واحد جي يام باب كاس باب كاس لا هلا هيك مغطى شاندا شاندا واسوا حي كره مسوا حلالي وحي خشنا وحي صاروقة توس واحد تجي يام بربرع يبغى حوارك وصلا dawel biyaani ciimo qolo yaani iga yes wala wa ba graffiti buuta saga soo dhacayaan waxaan doonayaa Cali Xirsi Umar engineer Cali Xirsi Umar oo ah Cali Dubar magaciisa loo yaqaan bal inuu noo warbixiyo barakadan inta ay la biyaa isku kaanta iyo biyaan markii aan ku dhacaan halka ay tagayaan waxaan ka warbixinayaa hadii ay ka dhigo barakadan fadax iyo toban ceel oo ay biyo ka yimaadaan ma isku soo dhacay marka waxa weeyahay kuwa dhirka isku soo dhacayay dabeedna oo salka waxa kaga jira beebkii barbarageeyay oo shaana ku jirto oo shabaar oo qiyaas ahaan 13 kilometer koonfur kaga beegan magaalada barbara waana goobta ugu horeysay ay biyo ka keenaan dawladdii islaamiga ahaa ee xukumeeyay magaalada barbara dawada yar halkan taagan ahay waa dhisme kamida dhismaha ku yaala Dubar ee ka tagen dawladdi Uusmaaniyintu jirna barnaamijka aan ku urinay aasaarta qadiimiga ah ee magaalada Barbara halkan waa calqad ama dhisme ay ka tagen dawladdi Abbasiyintu sidoo kale ayay aqtirtay dawladdi ka dambeysay Uusmaaniyintu isma dar ya calqad laga ilaalin jiray goobtan mar waxaan uga warbixinayaa Cali oo ah hawladan muddo 6 sanadood ah joogay meeshan bal Cali ku soo dhaw barnaamijka adigoo naga warbixinaya dhismahan iyo wuxuu ahaa iyo dawladdihii adeegsan jiray salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkan daartan waxa dhisay tukrigii baa dhisay waxaana laga adeegsan jiray waxay ahayd calqad biyaha laga difaaco
dalhoolada halkaa ka soo muuqda qorigaas ila looga soo jeedin jiray oo loo sameeyay in halkii biyaha ku toosnayd ceelasha ku toosnayd ayaa qorigaas ila loogu soo hagaajiyay marka daafac biyaha laga daafaco ayay ahayd waxaana lagu sameeyay nuurad iyo sonkor la isku qorshay oo sibirkaba aan qoone ka adag ayaa lagu sameeyay masaajidka tukriga ee berbera iyo alqadan dhagaxa lagu dhisay tukriga masaajidka iyo kan alqadan dhagaxa lagu dhisay sawaasa waaweeye dhagaxa halkana laga qaaday markaas taariikhda waxaan soo gaadhay oon maqlay dadka masaajidka dhagaxa lagu dhisay in dadku saasuu daba joogsan jiray oo la ii sheegay cali dhowa run dhagaxa halkan yaalla iyo dhagaxa masaajidka lagu dhisay waa isku mid berber waxay noo jirtaa qiyaas ahaan 13 kilomitir waqtigaa gaadiid maxaa la adeegsan jiray dhagaxa lagu qaado gaadiid markaa dee ilimaan joogine oo taariikhdaa ma haya laakiin anugaygana berber waxaan soo gaadhay gaadhi daabuloho wax qaadaaba iyadoo aanu jirin oo magaalada daaraha la dhisayo 50 dameerood iyo ciidda iyo nuuradda soo qaadi jiray oo dhigi jiray taasaana lagu soo gaadhay oo gaadhi wax qaadaaba oo ciid iyo waxli aan qaadi jirin ba jirin ayaa soo gaadhay anigu joogay berbera dhagaxa buurta laga qaaday lagu dhisay masaajidka see loo qaada haddaba dhagaxa waxa sheekadiisa aan maqlay dadku ilaa berbera iyo ilaa dubaar wuu isdaba joogsan jiray saasu dareer ayaa lagu qaadi jiray lagu geeyaa la yidhi halkaa waa la isu dhiibdhiibi jiray baan maqlay wax kale oo dee gaadidna maba jirin waayo sibir baan jirin oo dee dadku ama dee warshado soo baxay markaa may lahayn baan is iri waxay ka samaysantay caynkaasay daarsano ka samaysantay biyaha meesha laga daafaciyo laga aadiyaas looga tacyeerana way ahay cali halkan waxaa ka muuqda daldaloolo fara badan daldaloolladaasi ma dabayshaa loogu talagalay inay meesha ka soo gasho mise waa farsamo kale waxa weeye waa farsamo biyaha looga maarmi waayey dhanna jeel bay ka ahayd oo wixii cadowehe la qabto hagar ka horreeya bay leedo lagu xidi jiro markaa daloolkaa arkaysaa waxaa loogu sameeyey daafac biyaha ceelasha waa kaa kuwada hagaagsan yahay dalool waliba wuxuu ku jaahisan yahay ceelkii ceelasha ayuu ku jaahisan yahay markaa daafaca loogu talagalay biyaha inaan qolona qolo ka qabsanin yaa loogu talagalay markaa ilaaladii goobtan ayaa deganayd dhismahan dhismaha kan waxaa deganaa ciidamadii tukriga ayaa deganaa tan waa jeel laakiin daarta 12 qol ahayd ee raashinka iyo saanadda iyo wax weliba ay u yiileen way ka sheesaatan oo taa halkaasha ka muuqata guudkeeda ayay ahayd weliba waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenu ku warinayna taariikhda taxanaha aasaartii qadiimiga ka tegeen dowladihii islaamiga ahaa ee cabaasiinta iyo cusmaaniinta daawadayaal dhismahan idin muuqda waa dhismo weyn oo muddo qarniyaa jiray waxa way ka tegeen dowladdii cabaasiinta iyo tii cusmaaniintu sidaan la wada socono waxay nooga warbixiyey cali oo ah howlwadeen muddo 6 sannadood halkan joogay oo taariikhdii uu soo gaadhay iyo wixii uu arkayay iyo tii lagu yidhi bay noo sheegay bal waxaan doonayaa inaan gudagalo dhismaha sida oo qaybaha uu ka koobanyahay kaydka biyaha dubaar waxa uu ii sheegay sidoo kale inuu ahaa jeel bal cali halkan soo istaagadal waxaad iga warbixisaa dhismahan goortii la sameeyey iyo waxyaabaha loo adeegsan jiray allahuma salli calaa maxamed waxa weeye dhismaha kan horta halkan xaggan inaga xigtaa waxa weeye hangarkii jeelka ahaa ee wixii lasoo qabtay cadowhaa kuhan jiray maqsinkaa yarina wuxuu ahaa xafiiskii halkii laga xukumayo xafiiskii maqsinkaa kale ee isna halkaa ka sii jeedana wuxuu ahaa kii maxaabiista lagu xariinayay ee kobla mid laga soo saarayay la xukumayay ayuu ahaa
وها لوغو تلقاي دبدنا او اي كوبني دافع بيها بربرتك يا بمركا يو ابي يعني العبيو اي دافع كاهي ان لسمان لقى حنكو جرى اركي ساني هالكاني خانكيكا يلقى حمسات كبربرا خانكيكاهي وسم لو دير هالكم بالك قاضي دقا إلى سيدة تاريخ العقوة علي إلى ببرا اللي سنة لالي قالوا حنورا إيا قالوا حق هذا إيا مدن مجري جري بل لقوي أما عن سوق قالوا بدا عنكو وقع سوق قالوا عنكو دبيرو لقوا نصد دارا كنت دبيرو دو كورا لي وبرعيد سيدة بدن مردي سيدة إيا سوق قالي وأيديانو دمين العليم وأيديانو إيا لقوا سوق قالوا gaadi dhagax soo guraada ay u jirin ya soo ali qadar dhismaan waa dhismaan adag oo u muuqda jeelin oo aha jeelkan ma biyuhu baa laga ilaalin jiray mise dadka magaalada laga soo qabtana waa la keenay jiray wax allaale iyo waxe horta waxa leegu yiri jeelka babar ee weey ruuxiisa waxa lisa leegu yiri sheeko horba de ila wad baa tiri waxa lisa leegu yiri suurge hadana wax runaaya ما نحن وحويه حال كانوا وكل بوحي هذا وحي أي هران أي بخرج جرين وخرج جرين وين اسمها سدم طريقة عارفون طريقة وعارف اسمها شيل كبربر إن دكتور كي إن تود عثمان إنت مركز ما هو مركز كرمال مركز شيل كي هاي إن عثمان إنت وين ما لي سايو فج كورجيو شغالة إلين إلى حل قال لك تجيني مشي ولا كشي قنجري لا حل قال لك وضي إلا بالعبي هي أنت إلى إنك دركم بقى شي قنجري وقت قال شو قال فقبل أقول من شغالة هاي وكنت صلوا دوري كشي قنجري دم يا مسكون دم هذا يكبر بيسية كل كا جيل ببرا كم دا وهذه الدورة زوجة سوق راكا لك يعني halkan wixii laga qabtana la keeno oo la galiyo ayaa aniga ii muuqataa inuu aha een jeelkan waa waxa uu ku yaalaa goobta dubaar ee biyo ka soo baxaan waxaanay uu sheegay cali in dadka halkan laga qabtay lagu xiri jiray jeelkan wuxuu ka kooban yahay hool weyn oo wiil maxaabiista lagu xarin jiray oo kan aan hortaaganaya laba qol oo hareeraha higa oo uu qolkaana waxa maxaabiista ayaa lagu een maxkamadeen jiray digiin oo qol kamida dhismaan aan ku dhex jirno ee uu aan jiray dawladda Cusmaaniinta jeelka sida uu Cali sheegay waxa uu ahaa shii xafiiska ahaa xafiiskii lagu xukumi jiray maxaabiista haa dhismaan aan ku soo baxayna waxa uu ahaa jeelkii waxa uu ahaa albaab giraayda sidoo kale meeshii maxaabiistu ay ka kaajisay uu ahaa Cali wal wax dabuur bixisa halkan iyo sida xafiiskan iyo sida loo adeegsan jiray kan imanka aynu hor joognaa ee qolkan wuxuu ahaa shii xafiiska ahaa ee lagu xukumay miisaska iyo qalinkii iyo wax walba ay u yiileen ايوه ال كائن كسو بخنينا و هو كي جيلكا هي لغو خارين جيري و حنا لغو غويني او دوويدو دي انغو ان جوغلي الباب غرايد او سدا معابيستا اما كبا كوين و ايين شانداو غرايد يا وينا ايوه ايوه انو نمي مع كان مع كا كلا هلكا سو هو كي بركا لغو قولكو اي كو جيرين معابيستو اي كبا من دكو سو ساري ا لغو قيبو وكان كان جوجل ما كان كلامك عن جل دونه أيو صنع ويا هي واحد هذا مركا إن علي إن لسمان ورد اسمه وين لسمان ورد اسمه ورد القديمية ويا هي واحد ورا يا بل إن علي هنا ديفا فايسد حركة ورد اسمه يو على القدي وين اللي بيها لقي لعلي مركا ما واحد هذا هاي تشال كي يو على القدي بيها لقي لعلي لما ده بويس كوجرته لما ده بويس كوجرته لما ده بويس كوجرته ويا ساره هذي دوي مغضان kaasu jeel buu maashi maabis ku kaashaysay ee dabad ba loo saarin iyo suuligeed halkaas u aha aan albaabki garaajka aha ee ku xidhnaana waraha oo anaga ugu nimid aan xafiiskii lagu xukumay halkaan u aha sida ku weynimay qol albaab uu leenay inay magal loo garaad leh kolkaas sida labada qolna sidaas ay kala ahaayeen way weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena taxanaha ay ku urinay taariikhdi qadiimiga ay ka tageen dawladdii islaamiga ahaa ee u kala dambeeyay talada magaalada Berbera
weel waxaan ku suganahay wali calqadii laga ilaalin jiray biyaha dubaar halkan aan saaranay waa meel taaga waxaan is leeyahay waa bartii uu fuuli jiray askariga waardiyaha ay waxay barbar taageen injineerkii wakaaladda biyaha cali bal waxaad iga warantaa goobtan waxay haajisay waxaan kaaga warramayaa goobtan iminka aynu taagannahay waxa weeye inay ka yar sarreyso waad aragtaa daarta oo ka yar sarreyso waxay ka turjumaysaa oo ay sheegaysaa meesha ninka qoriga nimanka gaadhka ah inay dabadana wax ka arkaan gudahana wax ka arkaan wixii soo socdana arkaan ayay ka turjumaysaa lagana ilaalin jiray meesha ayay kuu sheegaysaa wayahay marka waardiyaha ayaa fuulisay halkan gaadhka u leh waardiyaha gaadhka markaa u leh ayaa halkan fadhiisan jiray fuuli jiray dabadana wuu ka arkayaa oo wuu ka arkayaa wixii soo socdana wuu arkayaa waa sidaasaani uga taagan tahay calqadan imanka way yar taagantay marka dabadeedna na tusayo halkan waa faalmadeedho laga dusin jiray qoryaha halkaasoo ay ka difaaci jireen ilaaladii u ahayd inay ilaalisay biyahan goobtan biyaha cali bal naga warbixisay u ilaalin jireen siday u ilaalin jireen waxa weeye daloladan waxay ka turjumayaan iyo ay sheegayaan in biyaha la adkeeyey oo aada iyo aada nimanka sameeyey ee marka hore inay aada iyo aada daafacadooda ay u adkeeyeen markaa daloladan waxay turjumayaan qoriga inay qoriga ku daafacaan ay haystaan dabadna daloolada sidaasay odhanayeen daloolka qoriga sidaasay ugu rid gudoo jirnaa barnaamijkeenu ka sheekeynay taariikhda iyo dhismayaashii facaweynaa ay ka tageen dowladihii iyo quwadihii soo maray ama ka dalin jiray mandaqadan geeska afrika gaar ahaan magaalada berbera oon hadda doonayna inaan taariikhdeedii dib usoo saarno halkan waxay hortaagaan bide master bide waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada isla markaana waa xeeldheere usoo joogay wakhtiyo badan iyo dhacdooyin fara badan isla markaana taariikh badan ka haya dhismayaashan iyo aasaartan qadiimiga ay ka tageen quwadihii iyo awoodihii xukumi jiray magaalada berbera bal waa kan waxaan doonayaa inuu inooga warbixiyo dhismahan qadiimiga ah iyo xilligii la dhisay waa kan kusoo dhow bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed anigu dee waxyaaba badan qoraalkay wax waliba ku sugmaan laakiin maqal iyo yaan ka sheekaynaya halkani waxay ahaan jirtay jaamacad waan sida aan maqalsanahay ee aan taariikh hore ku hayo waxay ahay oo ay islaamkii u dambeeyey quwadihii islaamka ee cismaaniyada loodhan jiray jaamacad wax lagu barto oo laga dhiso oo boodhina weliba oo ay dadka jooga ay dad iyagu macalmasarin waxay lahayd fooqba aqalkani ahaan jiray dushiisa fooq bay ahaan jirtay dhul bay ahaan jirtay kijooyina oo wax lagu kariyo oo ay cismaaniyada jaamacad bay ahaan jirtay halka barasaabka uu deganaana waxay ahaan jirtay maame halka iminka maame loo yaqaano ayay ahaan jirtay meesha dhakhtarka ah ee dadka had iyo goor dhakhtarka u ahaan jirtay waxay ahayd halka iminka uu jeelku yahay waa sida aan taariikhda ku hayo waa dowladdii islaamka masaajid laga dhiso dalkaynan waxa ugu horreeyay sida aan maqashisay masaajidka saylax ku yaalla ee qiblatayn jaamacad laga dhiso dalkeenna oo wax lagu barto diinta lagu bartana waxa ugu horreysay halkan la baxday iminka qaxawaji loo yaqaano oo halkan aynu dhinac taagannahay waa dhismaha aynu berber taagannahay masaajid masl jaamaca oo qawiya oo weyn oo laga dhisana masaajidkeenu ag taagannahay oo cismaaniyadii dhistay ee ugu horreeyey waxaa ka horreeyay masaajid ku yaalla daaroole halka la yidhahda karin xamaal masaajidkaas ayaa kan ka horreeyey oo ahaa isagu waqtigii saylac laga soo baxay la dhisay marka taariikho badan ayaa ku aasan oo ay leeyihiin waxyaabo badanna dee way dhiman yihiin marka asalaam marka masaajidka kan iyo qaxawaji iyo markan cismaaniyada waxay ahayn cismaaniyadu ma ahayn turkiga dadku u yaqaanaa laakiin dee turkiga oo qurhi muu joogin meesha tane waxay ahayn waaxda ka timi dhinaca geeska africa oo suudaan iyo masar iyo de nimankii joogay niman masaari iyo suudaan aba u badnaa nimanka waddankeenan yimi dhul dhismayaashan dhisay marka waa jiraan waxaa yaaba aan ka qoray oo aan u malaynaya inay ku sugan yihiin weliba waqtigaas laakiin haddeer korka kama hayo qaabdaya weliba waxaan ku guda jirnaa ururinta taariikhda facaweyn ee
magaalada berbera hadda waxaan ku suganahay masjidka ugu faa'iideeyay masaajidada ku yaala magaalada berbera kaas oo dhiseen dawladdi usmaaniyinta ee tilnaysay qarniyadii 18aad 19aad hadda waxay horka bal waxaan weydiin doonaa isagu inuu na siiyo warbixin ku ka turjumaysa masaajidkan dhismihiisa cidda dhistay iyo sidoo kale taariikhda la dhisay bal waxaan magacaaga saddexaad ugu dilay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa sheekh Cali Haaji Yusuf Cali sheekh Cali masaajidkan waxa la dhisay taariikhda 18aad saddex qarni masaajidkan ku xirba ugu dhiman waxa dhisay dawladda usmaaniyinta turkiga waxa dhisay dhowr meelood oo muhiim ah oo kamid yahay masaajidkan turkiga jeelka weyn ee imganaysa u dhow madrasada oo ka soo horjeeda qawaj la ilaahlo taariikhda ingiriiska markuu la wareegay uu ka dhigay imganaysa in uu ka dhigay imganaysa wax kale waa adeegsaday sidaa daraadeed masaajidkani waa masaajid qadiima oo na masaajid imganaysa taariikh badan barbara kule masaajidka waxa ku tukaday sidoo kale sayid cabdilla xasan taariikhdiisii ku tukaday marka masaajidkan alxamdulilah intii hore laguma sameynin dubadhis laakiin in dhoweyd dubadhis baa lagu sameeyey markuu qadiim noqday oo raagay asaartiisina waxba lagama bedelin waa hay'ad dubadhiska ku sameeyey masaajidkan waxa dubadhiska ku sameysay dekedda berbera port authority magaraysa imika ee kharashaadkiisa iyo wixiisana waxa gacanta ku haysa alaan dekedda ku haysa maareeya masaajidkan dekedda masaajidda badan oo magaraysa maareeyo mas'uul ka yahay oo kharashka ku bixiyo ayuu ka mid yahay to habeentana ku sameeyo marka waxa mas'uulka dekedda masaajidkan iyadaana wixii u baahdo ka qabata waa yahay waad maasantay taani marka waxaan korayaa minaaradii uu lahaa masaajidkan minaaradana waa minaarada ugu dheer magaalada bal waxaan eegi doonaa sida u dhisan tahay minaaradana waa minaarada aad u dheer isla markaana magaalada oo dhan laga dhaxarki karo hadda waxaan u baahayaa guudkeeda sadlo oo socotaan halka shimbiraha ku xarxaray tawda minaaradu waxay ka samaysan tahay dhagax qoran iyo yaani farsamada markaad eegtid sida ay tahay waqtiga masaajidkan isaga waxa lagu qiyaasaa ilaa 200 sanood hadda waxaan taaganahay guudkii wan daliba laba mid sad afar shan mid soo tiu sareysa minaarada isla markaana isa saarsaaran minaaradani intay jirtaa waa 210 sanadood markaad aragtid time-ka ay dhisan tahay iyo sida ay tahay wax alaala iyo wax iska bedelay ma jiraan waana nashqadihii ay ka tageen dawladdii Cusmaaniyiintu dad aad farshaxanaab ah ahaayeen waa dhismaha qurux badan ay ka tageen wadiig u kala dambeeyay mandaqada geeska Afrika gaar ahaan magaalada Berbera halkan ku suganay waa manbac diimeed waa manbac masaajidka uu ku yaala Turkiga oo dhistay dawladda Cusmaaniyiinta oo la dhisay qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad hadda wuxuu dhisay ilaa 200 oo sanadood bal hadda waxaan ku suganahay masaajidka dhaxdiisi goobtani waa goob reedii wax waa barkad lagu meedhisay dadka ee meedhinta ee meedka ah bal waxay nooga warbixin doonaa sheekhani hortaagan isagoo magaciisa soo koobaya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah magacayga leeyahay maxamed nuur xasan waxaan ka warbixinaynaa taariikhda masaajidka uu leeyahay asay wariyash qodada wariyash horo duubnay uga warbixiyeen iyo imaamka masaajidka halkana waxay ka mid tahay goobtii meedka lagu meeri jiray rarabtaana la saari jiray rarabtaas oo la saari jiray qoryaysa loo tuxi jiray ayaa ka mid ah maxay ahayd halkaasay ka mid tahay halkaasaa kamid ah oo qoryaasa loo tuxi jiray dabeetana halkaas markaasaa loo tuxaya meedka la saari jiray dabeetana waa lagu meeri jiray biyaha ku dhacaan halkaa hoose kasoo bixi jireen kaabadihii lagu istaagi jirayna waa saddexda kaabadood ee dadkii meerin jiray ama laba qof ay istaagaan ama saddex ay istaagaan
هي ميري جري دوتنا هالك سي بيو كبيح جرين تاريخ ذا وين بمساجد كلية اللي قصوا شيء كي أي مكان هالك إنسان يفع وين لي باي محاد صدق خوفك أنا كوستاك جري من هالك سي بيو waa imid kaalada lagu maareeyo xageeba laga keen jiray magaalada laga keen jiray waxaan baa kamid waxaan baa noqonaysaa in dadkii magaalada haayeen dadkii meesha ku dhintay wixii muslimna ayuu waa dadka cilmiga wala meedisa way sidoo kale iska yaraayeen ba marka halkan baa la keen jiray baa la dhisa taariikhda faacada lagu hayo taariikhda faacada weyn lagu hayo masaajidku leeyahay masaajidkuna masaaji taariikh weyn leh imma kana qacanta masaajidku lagu hayaa si fiican baa looga shaqeeyaa yaa ka shaqeeyay masaajidka markaa waxa ka shaqeeyay maraayaha hadda ka daaya qacanta xoog waa hayaa deena faqad noqoto haday dhisid noqoto haday rijeen noqoto haday hagaajin noqoto ninka saxo qacanta uga hayaa ilaahay u diray shaqeeyay ku ururinay taariikhda magaalada Xeebada Anfaca weyn ee Berbera sidii horeba u soo sheegney ummadii kala duwanaay u kala dambeeyay maamulka magaalada Berbera waxay kaga tageen taariikh qadiimi ah atad asartaas oo ah ay goobo macbadya oo lagu caabido diinta maal jireen hadda waxaan ku suganahay sida halkan sawirkeedii ka muuqata xarunta ee qudbiga Sheikh Yusuf Yusuf Mama sida in qowani barbar taagan waa culimadii ka masuulka ahayd goobtan bal waxaan doonayaa inay nooga warbixiyaan taariikhda dhismaha la sameeyay cidda sameysay muddadu socday bal ku soo dhawow sheekh adigoo magacaaga ku bilaabaya magacayga waxa la yiraahdaa Cabdiladiif sheekh Cali Haaji Xasan halkan aynu joogno waxa weeye aad noogu timaadeen waa sheekh Albaladkii magaalada Berbera waxana weeye xaruntii ugu horeysay Allahumma salla ala magaalada laga digoyoodan magaalo ahayn oo sheekh oo iska socda oo ka yimi magaalada buurta Almisle ila ka yimi oo aabihii u deganaa aaga ayuu halkan yimi goob ugu horeeyay markaa magaalo waxa ahayd magaalo la yiraahdo Bandar Abbas oo ku beegan meesha la yiraahdo Batalaale ku beegan xeebta Batalaale markaa magaaladii buu dadkii Ilaahay ugu yeeray waxii Ilaahay caabuda wardiintii ku dhaqma dadku waxay ahaayeen dad aad ugu faasiqin u badan way ila iman waayeen intaas oo sanu ku qeylinay markii dambe adigu asmaab uu akhriyay kitaab la yiraahdo dable la yiraahdo buu akhriyay kantaalba ka kacay magaaladii sidaas ay ku baabaday karaama ka dahirtay markaa kadib buu halkan degay xirtiisii buu la degay waxa ka mid ahaa Axmed Yunus iyo Yunus Nuux Ismaaciil iyo Allaahumma salla ala zin wujud cadaawo iyo Sheekh Xasan Jibriil iyo Daahir Faarax iyo ciidamo badan oo xirtiisa ka mid ahaa sida taariikhdu ay qortay kitaabkiisan Sheikh Yusuf Maame uu dhigayo marka taariikhdan dhismuhu waa dhawaan waa 100 iyo waxa ka dambeeyay 38 sano qura ka dambeeyay taariikhda ku taala ee la dhisay laakiin taariikhdan aan idin sheegay magaalada ee magaalada Hambu degay xirtiisii buu magaalada jiisaasi magaalada magaalada ku noqotay walaal markaa waa yahay Cabdiladiif Sheikh Cabdiladiif halkan horta waa taag ka sareeya magaalada dhismaha ka dhisana waa dhisma aad u weyn oo aad u qurux badan bal waxaad sheegtaa bal cidii dhistay muddadii uu soconayay dhismahani waxa weeye sida aad ay weydiisay dhismahan baad weydiisay dhismahani wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay haka koobnaaday dowladdii dowladu qadawiyata masar ee dowladdii turkiga ee cabaasiyiinta
وجود مسي عثمانيين تدولة وحكومة تدولة وجود مسي إسلامك أيها تيمي مقالة ده دبنا واحد دقيين ماشى نمل تاجا أبي هدينا دكان مرك عقف عقف بيجليين أفرت الجهي كريم هذا مرك دم واحد قد مواي قد بدي الشيخ أيه دموي أو عقف تدين عنا بأوجس صلاف ويدي مرك وصل وقت ويساك سيد الله اللي جيت من مرك دم بشيخ بأوي عبد اللطيف قد بدي الشيخ دموي دواتي عليك وطلع قد بدن إنهر تاجا ناي قطب الشيخ يوسف مامي وي قطب دي هراء أودن والد مية والد سيلاي ميد هراء وسوق دستين ولا شيء أيه كده حسنا مرك عقفت يا كده مني عقفت عيدا كي وتي عبد الرحمن بيك فائز نيكلورين شري مصري قا هاي ودن كحكومي مرك دولة دي عباسيين تمسة دولة دي عثمانيين تا دولة دي عثمانيين توي دولة تخذوية مصر مصر بين هوستيجين مرك عينك ويكو قرآن تا قرآن كذي وين هنا يجو قرآن مرك واحد واحد هيد مال انت لح سنين سعوت الزمان وحاول قهري قريب تاب بخار هذا إن مركز ويد صار غني وين أرك دون هذه لهيد مو وحقو قرن لبا كون وحلا يكون لبا بقول سقاشن إيه تضبع أيه قرن مركز اسمه سلام بلام هل كان وحقو قرن لبا إن كون لبا بقول سقاشن إيه سقال هل كان وحقو قرن سد سدح بقول كون إيه سدح بقول وحقو قرنه ويبحسن تجربة تاريخ الهجرية ده تاريخ الهجرية ده تاريخ الإسلام كأمين نبيجينا أول شيء على سرعته. مركات تاريخ خاص واحد نقول يعني وقت يدي كلا دوناء إلى السمية اسمهن. وقت يقد اسمن اسمه السمية واللي حلا سنة إسكو حكتي أم بوسعودي. لبس أنا بخار هذا أي مش عارف تلوري سي بس ب لوري جي بسعودي. لبس أنا قط بيجا سعودي. لبس أنا دار الدموي اللي جوري جي بسعودي. ويا هاي ستة وضي على ستة هلك النجوم مقطع قبتنا يكون سكان وشيخ اليوسف الماما وشيخ البلد كيما قال هذا بربرة. een waa imika goobta waxa gacanta ku haysta culimada een culimada qadiriya ee qadiriya culimada qadiriya rabiiciya een waxa wax lagu bara arday ka kala timid gobolada dalka kuwaas oo si tabaruc ah wax ugu baraan shuyuuxdani barbar taagan bal waxaan doonayaa inuu iga warbixiyo een culumta halkan lagu barto inta qaybood ay u bartaan ardaydu kala duwan tiradooda bal فليتفضل الشيخ أدقوا معاكم بلابيا. أنا جو حليل هذا عبد القني الشيخ علي حاج حسن حاج عبدي الشيخ إبراهيم الشيخ أنا أيان كو أبتر سنة أنا جو. هذا أنكو جو يرن نقطة هذا الشيخ قصده كو شيء جي اسمه الشيخ لا الشيخ يوسف بن ماما. والشيخ رجع يجن مش تاجن ركمل بداية كو أبتر سدان. الشيخ أنا سيدا أنا هذا أنا جو تاريخ ذكو هينو أما كتاب كله قريب أو شيء جي أو كتاب كه. وعلى هذا كتاب كان مجلس الفتوحات الربانية في تاريخ ابن المامة البهية تاريخ دي إنا مامه إفتيمية أيوكا الليا مركا مركا دي بقوية ران نغضو لول كان واحد لسي سيدادة بالدولة دي عثمانية دي وحان اوكال بيح جرت دولة قبلة دا فربضان ولبا خاصة لانتا مصر أو دولة قبلة كاهيد خذوية لورنشري ودولة دي عثمانية دا قيبتا مقرنسا مصر وحاكا وكيلها الشيخ ليلادو الشيخ عبد الرحمن بيك فائز waxaan ugu waanu hadda kitaabka ku haynaa oo ku qoran in markay masaaridu soo degeen meeshan dawladdii qadawiyadii ay damcinay saldhig ka dhigtaan magaaladana wuu ka yara sareysay sheekhana qubadan qubada aan hayn baa u dhisneyd oo isagu gacantiisa uu ku dhistay taas oo qubad yar ahayd markii la damcayn la dumiyo dhulkii waxa ka dhacday karaamo sheekha waa la dumin kari waayay cagafti dhinac walba way soo gali kari weeydi ninkii sheekha ahaa ee sheekh cabdiraxmaan beeg faiz ee watay ciidamada wuu seexday ka bacdi wuxuu ku manaamay aan sheekh yusuf maame wuxuu ku yiri magaaladan aniga iska leh ilaahay baa isiiyay waan deganahay meeshana waa qabrigeygi qubadeedii baa ka dhisan ma dumin kartid waliba waxaan idin leeyahay muxuu ahaa ka dhisa qubad weyn oo caalami ah marka waxa isu waafaqday laba dhacdo dhacdadaasoo markaa dhacday iyo dhacdo ka horreysay oo soomaalidu ay wada hayso sheekh yusuf maame uu halkan ka tuuray warankiisa nin yuhuudi oo kacbada nijaasaynayay taas oo ay in badan daydayeen dawladdii Cismaaniyadu Sheekh Yusuf bin Maame saakin Berber ayaa ku qoreen Sheekh Yusuf Maame oo Berber degan hadda wixii yaala warankaasi sidaan kaga warhayno magaalada Istanbul muxuu ahaa madhaf ku yaala marka ninkii la daydayay halkana laga helay baa lagu yiri dawladdii Cismaaniyadii dawladdii Cismaaniyadan waxay amartay inay dhismahan weyn ee qaaliga ah Sheekha u dhisto intii ka dambeysay oo dhismaha la dhisay kajiil kajiil meel culimo ahayd oo diinta lagu barto hadda waad aragtaan ardayda wax ku baratay joogta culumta diinta islaamka ee kala duwan un baana lagu barta waxa ka wakiila oo jooga sheekha liiraado shaqaale xaaj xasan oo xirta rabiiciyada madaxdeeda waaweyn kamida sheekhaas oo khaliifkii ugu horeeyay sharci ahaan rabiic aha sheekhaasi ayaa meeshan wakiil ka ah
waxa weeyaan dariiqada rabiiciyada ayaan degan oo hadda gacanta ku haysa sheekha sheekh Cali Haaji Xasan oo kamid ah awlaadii sheekh khaliifkii sheekh Maxamed Rabiicna hadda marka waxaan u gudageli doonaa oo aan u tusi doonaa dhismuhu qaybuhu ka kooban yahay barkadaas ka mid ah aan waxa kale oo kamid ah ayahay masajidkan turkiga ee loo yaqaan reer berber oo dhan u yaqaan masajidka turkiga wuxuu ahaa qubada sida aad idinku wada ogsoon tihiin dalka Soomaaliyeed qubada fara badan ba ka dhisan waa arki doontaan qubad walibaaba waxay leedahay masajid masajidkaasi ama ku dhaganaana ma ka yara go'naado lix sanadood markuu dhismahan socday turkigu wuxuu ku xejiyeen dhismaha masajidka waligeena waxa gacanta ku hayn jiray ilaa iyo hadaba muxuu ahaa mar walba ciidda sheekha joogta ayaa masajidka gacanta ku hayn jirtay sidaad aragteenba waxa ka dhinac dhisan meel hadda loo yaqaan meel madrasad markii hore loogu talagalay oo ingiriisku uu ka dhigay meel khamriyo qahwajo loo bixiyay dad ay ka sameeyeen barkadaas barkatu raxma dadku u yaqaana barkada xagga hore ku taala waa barkatu shifa mid kale to halka way duntayadu way baabaday mid kale oo afraad halkan afarta dhinacba barkada ayuu ku lahaa oo mid walba qasabada biyo ku xiran yihiin marka macnaha afarta barkadood maxay ka turjubiyaan raxma marka barkatu shifa waa sheekh culimadu siday barkatu shifa oo kale to barkad waxay yiraahdeen culimadu laga darsado casharka oo dadka xanuunsanaya ay biyaha ka darsadaan ayay ahayd muxuu ahaa tan kale to barkatu raxma iyada dadka joogaanba inta badan iskaga meermeeran jiray oo barkatu raxma la oran jiray anigu sidaan ku soo gaadhnay weeyaan bilicdiisa waxaad arkaysaa inay ka duwan tahay jawiga markaad soo gashid goobta magaalada berbera waayo dhir badan baa ku taala oo noocyo kala duwan ka kooban dhirtaasi magaalada kuma taalo bal waxaan sheekha weydiinayaa dhirtan kala duwan sababta magaalada ay uga bixi weyday halkan cidda keentay bal sheekh nagoo ruuxa sheekh Cabdiqani anagu sidaanu ku hayno xogta waxa weeyaan dowladda cusmaaniyadu dowlad awood badan bay ahayd maca ciidda aynu ku taagannahay ciidda berbere maaha waa ciid yaman laga keenay dhirtan oo dhan xinaa ka baxa timirtaasaa ka baxda goob baa ka baxa goobkani goobka soomaalida oo kaleeto dhulkeenna ka baxa la mid maaha way yaqaanaan reer berbere oo dhan waa goob goobabka kale ka midha waaweyn midhihiisu aad u waaweyn yihiin marka xamar baa ka baxda xinaa ka baxa xinaha waan ku tusi doonaa hadda geedaha ka sii hadhay goobkii waa kaa xamartii waa tan oo geedkani hadda waa xamar dhaameel baa ka baxa oo isagana dhirtan oo dhan marka waxaa laga keenay yeman iyo dibadaha ay ka keeneen ciiddan aynu ku taagannahay muxuu ahaa waa ciid dhoobamadow oo laga keenay dibadda oo dooya lagu soo waarido lagu keenay marka dhismahan si gaara ayay uga shaqeeyeen waxaa kale taagan arday aad u fara badan bal waxaan doonayaa tiradooda inaad ii sheegtid iyo fasalladay ka kooban yihiin saad ogtihiin baa dariiqada rabiiciyadu geeskan afrika waa dariiqo aad u saamaysay xarumo fara badanna way ku leedahay annaga halkani waxay nooga dhigan tahay jaamacad aanu keenno ragga wax ku soo barta meelaha yaryar ee tuulooyinka iyo dariiqooyinku annaga ay nooga samaysan yihiin ninkii la rabo markaa inuu noqdo nin sheekho weyn oo kutubta aada ugu tabaxuraya ayaa la keena halkan diinta kutubta aada loogu bartaa marka ragga hadda jooga waa lixda nin maadaama ay kulaylo tahay waa la kala xagaa baxay in sanad walbana waxaa la keenaa laba boqol oo nin oo dhallinyaro ah oo ragga rabiiciyada ninka dariiqo walba waxay soo dirsataa toban nin tobankaa nin baa meesha wax loogu baraa markaasaa dib loo celiyaa rag kalaa lagu soo bedelaa marka jaamacad ahaan bay annaga nooga dhigantay jaamacad ahaan baydii ka dhigantay markay jaamacadda halkan ka baxaan dabeeto ma dib ugu noqdaan deegaanadii ka yimaadeen deegaanaday ka yimaadeen bay dib ugu noqdaan nin walbaaba masaajidda iyo madaariska iyo waxaas ayay dhigaan marka waa free baa wax lagu baraa because dadka soomaaliyeed unbaa laga soo ururiyaa kharashka ku baxa way og yihiin hadda magaalada berbere oo dhan waa caan annaga dayarinta waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena aynu ku ururinay taariikhda taxanaha ee aasaarta qadiimiga ay ka tageen quwadihii islaamiga ee u kala dambeeyey talada magaalada berbera sida quwadii cusmaaniyiinta iyo tii ka horreysay cabaasiyiinta waa anigoo axmed saciid maxamed ah iyo filim qaadistii sidiiq carab sale baan tan iyo kulanti dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu